kulaylka xad-dhaafka ah ayaa sababo dhimasho ka badan masiibooyin dabiiciyeedka Australia iyo dad kale xaalado hore ee caafimaad sida cudurrada wadnaha iyo sokorta ayaa ka mid ah kuwa ugu halis badan. Kulayl xad-dhaaf ah ayaa sababi karo xanuun jirko iyo sariir xanuun haddii lagu dhaafana daaweyn la'aan u horseedi karo wadna garaac, taas oo ah dhacdooyin dilaa ilaa 80%. Laakiin waxaa jira qaabab looga badbaado kulaylka. Booqo dhakhtarkaaga ka hor intaysan kulayl noqon si uu u arko haddii aad u baahan tahay inaad samayso isbeddel daawooyinkaaga maalmaha kulaylka ah. Ku sugnow qabow iyo cabid biyo badan marka uu heerkulku sare u kaco. Ha u noqon dhibana masiibo dabiiciyeedkan dilaaga ah. Si wada jir ah ayaan dhammaan uga badbaadi karnaa kulaylka.